maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay degmada Warta Nabada si uu u soo indheeyo horumarka ka jira degmadaasi iyo sidoo kale amniga gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmada Warta Nabada waxayna halkaas ku la kulmeen gudoomiyaha degmadaasi Seynab Xabsi oo uga warbixisay xaaladda degmada wadooyin dhismayaal lagu sameeyay iyo qaar dhawaan la saaray interlog gudoomiye Yabo ayaa ku soo wareegay waaxyaha kala duwan ee Warta Nabada isagoona halkaas ku la kulmay dadka shacabka ah iyo shaqaale dhismooyinka hayay wadooyinka qaarkood ugu dambeyntii kormeerka gabagabadiisii gudoomiyaha degmada Warta Nabada Seynab Xabsi oo saxaafadda la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir qiimeyntiisa iyo kormeerkiisa ay ku faraxsan yihiin waxayna sharaxaad ka bixisay xaafadaha ay ka socdaan dhismayaasha wadooyinka waxa maanta kormeer shaqo inoogu imaaday annagoo ah maamulka degmada Warta Nabada madaxda maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka iyo agaasimayaasha dawladda hoose iyo agaasimaha xiriirka dadweynaha degmooyinka ee gobolka Banaadir annagoo iyagoo u kuurgalayay howlaha shaqo ee bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabada aan u heyno haday noqon lahayd danka amniga ee arrimaha bulshada iyo dib u dhiska oo aad aragtaan howlaha baaxadda leh ee ka socda degmada waana uga mahadcelinaynaa maamulka sida wanaagsan ee isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ee uga go'an tahay qorshaha hirgelinta 2024 maamulka gobolka Banaadir hortabinta u leh annagoo isku duubana maamulka degmada waxaan leenahay waajibaadkeenina la amray ee aan mas-uuliyad u heenay maamulka degmada hadaan nahay dhinacyiga taagan yihiin xogayaha degmada iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo hay'adaha amniga saraakiishoodiba mudan gudoomiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh waad aragtaan degmada Warta Nabada shaqadooyinka sida ay ugu kala socdaan iyo sida heeganka xafiisyada kala duwan loogu yahay waxaana rajaynaynaa insha Allah annagoo dhankastaba haday noqon lahayd amnigii iyo horumarintiiba aan si iska kaashanayna bulshadeena qaybaheeda kala duwan ugana soo dhalaali lahayn dhammaan mashaariicda ka socota degmada Warta Nabada waxaa iska kaashanaya bulshada deegaanka iyo maamulka degmada oo wakiil uga ah gobolka Banaadir waxaad aragtaan wadooyin ilaa ay gaaraya 4 wado oo si ay ku dhisanayaan isxilqaan bulshadu annagoona garab weyn ku siineyno maxaa la yiraahdaa sami u socodka shaqooyinkan waana uga mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka haweenka iyo dhalinyarada waxgaradka degmada Warta Nabada sida ay uga go'an tahay dib u dhiska ballaaran iyo isdhexgalka bulshada kaalinta ay ka taagan yihiin annagoona bilicda kula tartamayno degmooyinka kaalimaha koobaada annagu ku jirno kulana tartamayno inay degmadu noqoto degmooyinka adduunka caalamka iska la tartami kara dhanka dib u dhiska iyo horumarinta intaba mudane gudoomiye shaqooyinkii aan soo kormeernay waxaan rajaynaynaa sidiina loogu talagalay waajibaadkeenii ahaa inaa uga soo baxnay wixii kaleeto oo cabasho ah ama maxaa la yiraahdaa dib u dhaca ama habsaan ah waxaan rajaynaynaa insha Allah annagu ka idinkaashanayna inaad gacan weyn naga siin doontaan shaqooyinka inta kaleeto ee inoo harsan haddana halka aan ku sugannahay waa waaxda barwaaqo ee degmada Warta Nabada isgoyska furayaasha ama furay xaafada furayaasha hadba qof walba siduu u yaqaanay ee laba dhagax waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada degmada waana rajaynayaa insha Allah in aad sidaas oo badan markii isla xisaabtanka iyo kormeerka uu noqon bato anagana adeegyadiina loogu talagalay waan ka sii laba jabaareynaa waana diyaar ayaan u nahay hortabinta qorshooyinka idin leh 2024 iyo hirgelintooda gabagabadii gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo saxaafadda isna la hadlay ayaa ku amaanay degmada Warta Nabada dardargelinta dhismaha wadooyinka sugidda amniga iyo ka shaqeynta arrimaha bulshada oo degmadan si weyn hadda ay uga muuqato doorkeeda maalinba meelaan shaqo ka qabanay shaqooyinkan maanta aan ka qabanay degmadan ama kormeerka iyo shaqada hadda gudoomiyaha degmadu ay ka hadashay oo aan ugu nimid degmada waxay ka mid tahay shaqada shaqooyinkeena ama shaqooyinka ay waaxda amniga iyo siyaasadda iyo xiriirka degmooyinka iyo kulli rootiinka oo maalinba meel laga qabto degmooyinkana ma aragtay lagu kormeero hawlaha kala duwan oo ka socda hadday tahay amniga hadday tahay maaragtay mashaariicda iyo shaqooyinka kala duwan oo ka socda
هي بلشدو حقيقة السيدة أيو أركتو دقمدة هي مامل كده السيدة أيو أديجا وقت بدن أيان ما أنت لقى هذا المامل كا دقمدة ما يلب بدن الصومر هني جدت فر بدن الصومر هني حافظها الدحدو ده وحها دن ودقمدة وكسو ورجني ما لو حن تجني إذا مدى أمان كجبنتي هذا أمني قد دقمدة لقصقو تلياشي إذا مدى أمانك وأنا للسعودين هي إيه لما المعملك أنتم الشغف عن أو حقيقة آد وقرح بدنا كسعة الدقمدة هديتها لنك أمنك لنك معملك يسيرفسك إيو هذا قيدة كالدوان وبنشدة الله قبنا أنتم نوحن ربنا معملكنا عن أشياء نقولان الدردارني إن لقسي حوجي أنت أي تهي لباكن لباتني أفر عيال وجرا وحان ربنا إنا نهور مركز سمينا سيدي لباكن لباتني سدح دي أي شغوين كو هاجرين حقيقة وانا كو سعوتا مركا وحان ربا إنا ندتك بلشدو وقبا قو الدقن دقمدا ورتا نبدا إنا مامول كالدقمدا لا شقيان ووكيل كاه قبل كي بنادر قروح دان أي مارك تمالك سايالا نيدا عاصمة دينا كرة مارك تبلعو دي وقروح دي وقاد ميسا دقم دينا دقموين كالاوا كهر راي نيسا أمنيجي هي مارك تأديق يدي بلشدنا وحبدنا اسك بدلاي قريها هي ديغان كميشا سكويا لنا وحبدنا اسك بدلاي مركا داتكو مركا هورا وحالاقا يابا إنيسا ساسو هيسا لكن وحاد دريمي كرا شغلاس مركا لقبتا لدريمي كرا مركا بلشدا وحان لنا هاي لا شقية ماركتي مملكة دقمدة أمنية كلا شقية ومرينة دقمدة ديغانك كلا شقية بلعدة إيا نظافة إيا قروحة كلا شقية وحكستو أو ماركتي بلشدي ماركتي قصوا نقونا يعني كلا شقية ماركتي دقمدة هدو إله إله دو محمود صوفي السنة شبال تي في مقدشو.